kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada hoga tuska cabdillaahi toddobaadkan waxaynu dul istaagaynaa sicir bararka maciishada ee faraha ba'an ku haya soomaaliland balse aynu ka horeyno xubinteenna faallada toddobaadka oo dulucdeedu tahay jaangooynta waqtiga doorashooyinku waa badbaadada iyo horumarka soomaaliland Soomaaliland waxay ku jirtaa xasarad siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Run ahaantiina waxay horseedi kartaa xasilooni darro halis ku ah gabi ahaanba tacabkii qaranka ee 30 sano ugu dambeeyay. Waa marka koowaad ee Soomaaliland waxay ku taalaa mandaqad xasilooni darradu ay sal u tahay, halka nabaddu ka soo hadhka iyo xaalado dhifin naadir ay tahay. Waxaa gaar u sii ah inaan la aqoonsanayn oo ina haysan xaq dhowrka sharci ee mabda'iyan ka dhowri lahaa farangelin dibadeed oo mujaxaabisa jiritaankeeda. In hoose ka xariiqno, dammaanadda keliya ee jiritaanka Soomaaliland waa awooddeeda oo ku jirta midnimada iyo isku duubnida dadkeeda. Waxaa taas u sii dheer inay dhowaanahan qayb ka noqotay hirdanada juqraafi siyaasadeed ee caalamka oo ina culaysatay quudaha caalamka qaar ka mid ah. Sidaa darteed, dhanka soo leegaba maanta maaha Soomaaliland maalintay taladu ka xumaan lahayd. Nasiib wanaag wuxuu yahayse in xasaradan iyo halisaheedaba laga baaqsan karayo. Waxaa laga baaqsan karaa in la ixtiraamo heshiiskii iyo axdigii bulsheed ee Soomaaliland qaranka ku noqotay, in dab loogu hoggaansamo nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliland isla qaadatay. Ummadda Soomaaliland waxay ku heshiisay dimuqraadiyad, waxayna isla og tahay in 5 sanaba hal mar ay doortaan cidda u talinaysa. Halku waa in yoyoontanka laga saaro filinta heshiiskaas. Badbaadada Soomaaliland waxay ku jirtaa in la jaangooyo waqtiga doorashooyinka. Taasi sidoo kale waxay shardi u tahay xaqiijinta himilada dadweynaha ee horumarka. Nidaamka dimuqraadiga ee Soomaaliland qaatay waa kan ugu fiican ee ilaa haatan insaan ku tijaabiyey. Waxaa asaas u ah laba tiiro muhiima oo aan kala hadhi karin. Haddii sideeda loo qaatana, lagu xaqiijin karayo xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka Soomaaliland ay raadcaynayso. Ka koowaad waa in shacabku doortaan cidda u talinaysa, ka labaadna waa in mudacayimanoo kasta dadka talada haya ay shacabkooda ku soo laabtaan si ay igmasho cusub u helaan. Xasilooni siyaasadeed ayaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo tiirka koowaad. Awoodda iyo talada oo ka mid ah arrimaha ugu badan ee insaanku abidkii isku dili jiray ayaa shacabku garsoorka noqonaya. Halkii lagu hanan jiray dagaalo dad iyo dunyaba lagu hoobto, dimuqraadiyaddu waxay jideynaysaa in lagu kala baxo codka dadweynaha. Deero deero markaas kuma hirdido wixii insaanku dabiic ahaan ugu jeclaa adduunka. Tiirka labaad ee mandaqa dimuqraadiyaddu waa joogteynta doorashooyinka iyo jaangooynta waqtigooda. Lama huraan ayuu sidoo kale tiirkan u yahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Wuxuu joogta ka dhigayaa fursadda si nabad ah loogu hananayo talada, taasoo dhiirigelinaysa kalsoonida lagu qabo hannaanka. Haddii aanay fursaddu joogta ahayn amaba midmadu mar walba uu ku gadaaman yahay, doorasho kastaba waxaa lagu gelayaa mintidnimo xad-dhaaf ah, geeri iyo nolol in la kala dooranayo kale. Dhinaca laga guuleystana way ku adkaanaysaa inay qaataan natiijada, maadaama waa inuu muuqan fursad kale oo dhow. Haddii maryo laba lagu badbaado doorasho noocaas lagu galay, adbacad leedahay miyayna khamaar ahayn mar saddexaad iyo afraad in loo bareeraa? Joogtaynta doorashooyinku sidoo kale waxay shardi u yihiin in madaxdu si hufan ugu shaqeyso bulshada ay u talinayso. Isla xisaabtanka oo dowlad wanaagga shardi u ah ayaan ka maarmi karin. Ma jiro wax u dhigma kalsoonida marka labaad uu mas-uulku u baahan yahay oo ku riixi kara inuu u hagar baxo dadweynaha. Haddii kale, wax weji ah oo u dhiganaya ma jiro. Intuu walaaqo wuxuu xumayn karo, dhaco wuxuu lunsan karo, ayuu aayar marka dambena iska tegayaa. Soomaaliland 30 sano ugu dambeeyay waxay ku soo caana maashay xaqiijinta tiirka koowaad ee dimuqraadiyadda. Marna kamu talin madaxweyne aan la dooran, mana ina dhicin inuu qof isku dayo doorasho la'aan inuu qabto talada dalkan. Jiil bad qaba oo horumar gaarsiin kara ayaa nabaddaas ugu hana qaaday.
si loo sii xoojiyo nabaddaas horumarkana fursad loo siiyo waa in Soomaaliland ay adkaysaa tiirka labaad ee dimuqraadiyadda waa in muranka laga saaraa waqtiga doorashooyinka oo shacabku awood u yeeshaan inay si joogto ah oo isla xisaabtan ka dhalanayo u doortaan cidda xukumeysa waajibka waqtigu ka soo weeyaan badbaadada Soomaalilandna sidaas ayay ku jirtaa horumarka Soomaalilandna iyadu ku xidhan yahay nolosha dadka Soomaaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa siyaadkaanaysa waxaa cirka isku sii shareeraya cirka badiba cuntooyinka loogu isticmaalka badan yahay koror u dhaxeeya 10-18% ayaa ku yimi qiimaha badeecadaha cuntada ee sida maalinlaha ah loo isticmaalo imika alaabtii qaaliyooday raashmaadkii bagaashkii xoolihii waxaan qaylo ma jiro iyagoo waliba sii kala daran oo damciishadii qabta daruurgi ay tahay maanta imika saliidda aan gacanta ku hayo 7 doolar ayaan siin jirnay 5 litir waxaanay maraysaa 13 doolar aanaha 10 doolar ayaan siin jirnay waxay marayaan 15 doolar baastaasoo kale 8 doolar bay ahayd 9 barbe maraysaa sicir bararkani wuxuu culays xaddaaf ah saaray bulshada wuxuuna kalifay inay kordhiyaan saamiga dakhligooda ah ee cuntada ku bixiyaan taasoo ka dhigan hoos u dhac baaxad leh oo ku yimid heerka noloshooda iyo in qaar badan oo ka mid ah ku khasbanaadaan inay qaataan go'aanno adag oo laba daran mid doora ah saameyn wuxuu ku yeelanayaa xun wuxuu ku yeelanayaa sicir bararka wax weeye wixii aad haysatay lacagtii oo qiimaha baashay lacagtu waxay ku goyn jirtay metelno kale haddii dadbad sankora aad ku iibsan jirtay 100,000 imankana 100,000 maraayo yacnihii iibsigaadi baa yaraaday waxay yaraatay noloshaadiba ayaa saameyn ku yeelatay lacag la'aan baa soo wajahaysa marka wax kastaana markay yaraadaan way qaaliyoobaan marka haddii noloshii waxay u taabanaysaa si garanaysaa ee aad iyo aad waxba u taabanaysaa nolosha marka guri kasta way taabanaysaa yacnihii inta isticmaalkii inkasta macnaheedu marka soo koobo amishii qof waliba uu yaabayaa qofkii 100 doolar ku adeegan jiray ee xisaabtiisu marka da ay timiska la isku geeyo 100 doolar noqon jiray 120 doolar iyo 150 doolar buu imanaya maxaa kooskareeyey calaashay tusaale ahaan 15 shibeedkii iibsada qortay 15-kii shay aan wax ku kordhin dee caanahaas oo yar markay 5 doolar ku kordheen imisee noqonaysaa marka 10 itemadkii iibisa qofkii 130 doolar iyo 150 doolar uga yaraan ayay raashinkii 100 doolar ahaa noqonaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sare u kaca sicirka shidaalka ayaa loo aaneynayaa sicir bararkan xadhkaha goostay. Dalka Ukraine iyo Ruushku waxay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee soo saara cuntada caalamka. Ukraine keligeed waxa ay quudisaa 400 milyan oo qof. Waa guulaash qaraarkeeda leh marka la eego in Ukraine bed ahaan ay ka yar tahay dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Marka la isku darana, labadan dal ee diriiraya waxay soo saaraan 12% cuntada caalamka loo dhoofiyo. 18% sarreenka caalamka lagu kala iibsado iyo 17% saliidda gabbaldayaha. La yaab ma leh markaas in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu yeesho saameyntan caalamiga ah intaas le'eg. Bankiga adduunku sida uu tilmaamayo 54-60% ayuu kordhay sicirka galleyda iyo sarreenka ee caalamku taas ayaa horseeday xasarad cunto baan inuu caalamku wajaho waa dhibaato la saadaalinayo inay sii jiitamayso labada sano ee soo socda arrintaas Ruushka iyo Ukraine waxay ku keentay saameyn xun bay ku keentay dagaalkaas dhinac marka laga eego xagga cuntada waa wadan laba wadan oo muhiim ah oo adduunka wax soo saarka cuntada sida qamadida oo kale iyo saliidda wax ugu darsado midda labaad energiga ugu badan ama shidaalka ugu badan yurub 100% wax ka badan ruushka siiya marka dagaal waxa keenay problemka yacnii dhaqaale xumada waxa keenay iyo sicir bararka markii shidaalkii wax soo saarka waxa wax lala wuxuu soo saaray waa shidaal waxa lala iyo waxa wax ka bedelaa wax soo saarka iyo qiimaha shidaalka markuu qaaliyoobay waxa adkaatay in sicir barar maado sicir barar markii mina waxa adkaatay in dadkii wax iibsigii yurub uu yaraaday waxa kaloo dhacday in
suuqii adduunku imika uu hoos u dhacay oo xarumay hal trilyan dollar xarumay ayaamihii wiigiga ugu dambeeyey. macnaheedu waxa weeye shaqo la'aan baahsan baa soo food saartay, warshadihii waxba soo saari kari waayeen, shidaalkii qaaliyoobay awgood iibkii baa yaraaday. marka waxa weeye waa silsilad isku xidhan oo negative ah, yacnii waxa la dhahaa negative spiral weeye. marka taas waxay saameyn ku keentay dhaqaalihii adduunka dhan bay la degtay. dalalka ay ku jirto Soomaaliland ee soo dhoofsada inta ugu badan cuntooyinkooda ayaa khalkhalkan ku yimi wax soo saarka iyo ganacsiga cuntada caalamku uu sii saameynayaa. waxaa taa laga dareemayaa suuqyada iyo guryaha dalka oo dhan. xeeldheerayaasha qaar ayaa si aaminsan inaan mustaqbalka dhow waxba laga qaban karin mushkiladan. wallaahi arrinta Soomaaliland waa waxa weeye waa arrin adag. waxaan waxa soo biirsanaya ay ahaayeen yacnii mustaqbalka dhow waxda la oran karo waxaasaa lagaga gaarsaamanaya waa adag tahay. dowladdu lacag ma hayso, cashuuruhu way kooban yihiin, shaqadu way yar tahay, wax soo saarku yar yahay. yacnii marka la yidhaahdo marka wax la soo degto aad wax soo waarido, macnaheedu waxa weeye xataa waxaad soo waariday ama la'aanti haddii waddanku wax soo saar yeelan lahaa ama tabaandho la beeri lahaa ama warshado la beeri lahaa ama beeraha la horumarin lahaa, yacnii shaqa abuurmi lahayd, lacagtii inaga rukminaysay doolarkaayda adkayd baa inoo baaqi noqon lahayd, yacnii shaqana ma taalo. marka dowladda Soomaaliland muddo kooban dhibaatadan isbiirsatay ee 30 sano ay soo biirsanaysan waxba laga qaban way adag tahay, kumana oran karo si degdeg wax looga qaban karo, laakiin waxay u baahan tahay siyaasad cad. taas ayaa loo badinayaa inay tahay sababta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ugu muuqato mid aan bulshada la wadaagin walaacaya culayska siciir bararku keenay. madaxweyne Biixi ayaa isagu khudbadiisii baarlamaanka ee bishan dafirayba inuu jiro wax siciir barar ah. habraaca dowladda ayaa u muuqda inuu yahay wixii aad dhibsato ayuunbaa dhiba, siciir bararkuna mushkilad ma aha haddii aanan mushkiladu waarag. intaasna daawadayaal, waxaa ku eeg barnaamijkeena Hogatuska Cabdilaahi ee toddobaadkan. intaynu barnaamijkan ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alleh.